gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa kulan lagaga hadlay nidaamka cusub ee loo saxayo imtixaanada dugsiyada la yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe. Shirkan oo lagu qabtay xarunta waxbarashada gobolka Awdal ayaa waxa goobjooga ka ahaa gudoomiye ku xigeenka waxbarashada iyo kormeerayaasha gudoonka waxbarashada, waxaana lagu falanqeeyay sidii ardayda dugsiyada dhigatay u heli lahaayeen imtixaankooga oo cadaalada. Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Diga Riiraash oo ka hadlayay kulankaasi ay kula dardaarmay maanta wixii ka dambeeyay imtixaanka looga qaado ardayda macalimiintu guryahooda la tagi doonin, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: inaynu falanqeyno habka ugu habboon ee imtixaanada u qaadi karno, maadaama uu teerbiku dhammaaday oo la gelayo fasaxa gaaban bisha soo socota haddii alla yidhaahdo. Ardayda idinka haya fasalladay noognahay tiradooda, habkii markaa ugu habboon ee imtixaanka loo qaadi lahaa eenay ardaydii masalan miis wada fadhida, shan arday oo miis wada fadhiyaa, inaanay imtixaan geli karin intay caqligaaba diidaya. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka waxbarashada iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, waxaana dhammaantood soo dhaweeyeen go'aanka ka soo baxay gudoonka waxbarashada oo muujinaya in isbeddel cusub oo soo afjaray dhibaatooyinka ay maamulayaasha kala kulmi jireen macalimiinta dugsiyada wax ka bara. Kolley imtixaanku saa wada ogsoonahay waa mas-uuliyad adag weyaan oo ardaygu waxa dhan u dadaalaya oo imtixaan laga qaado waana qiimeyntii assessmentkii lagu samayn lahaa ardayga ama uu ku niyad jabi lahaa ee la odhan lahaa waad fayl garowday oo failidbaad noqotay ama waad baastay oo ku farxi lahaa labadaas. Mar aan socdaal shaqo ku tagay dugsiga sare ee Al-Aqsa Secondary School ayaa maamulaha dugsigaasi ka warbixiyay tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka. innabaad waxa weeyaan 50.6 qabruna waxa weyaan 49.4% marka tiriba aad ba isku dhodhow yihiin. Tirada fasaladu waxa weeyaan waa 17 fasal, 9 fasal oo wiilal iyo 8 fasal oo gabdhaha. Waa markii ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ay soo saartay go'aan noocaas oo kale ah. Waadan caafiye TV-ga qaranka Borama.